السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كانوا حكوا برنينا وحلو يقانو كوف فيزيولوجي أما قابك أو قنفعة تدك أو قنفعان سمرك قنفعة وشيءات مهمة وساعدة هدي أنت هذا وحكله أو تيلها سببات ضاع قف جارسين كره إلا دافعه أو بنان قف أطوره الماء يركأه aad iyo aad ay muhiim ugu tahay markii oo raashin ay cunayaan oo kale waa aragtay isla markii hadii cunug yar oo bilooyin jira oo wax yar afka uu galo oo wax yar uu dareemo isla markii si daran uu qunfacayo soo marka taas waxay tilmaamaysaa in arrin fiican ay tahay oo cunuga uu shaqeynayo muxuu ahaa macna nidaamka oo sensationkiisa ama dareemayaasha oo qunfaca oo isla markii banaanku iskaga soo saari karo si waxay aysan u raacin airwayga taasoo keeni karta in oo wixii samabada ay tagaan waan waxyaalo dhibaato keena oo dadka qaar oo ilmaha u badan yihiin oo macnaa u tagi karo sanbabada waxyaalaha oo yar yarka ah sida oo muxuu ahaa beadska oo kale ama waxyaalaha looska oo kale ama miraha yar yarka oo ku jira fruitska qaar soo marka waxyaalahaas oo dhan waxay halis u yihiin haddii cunugii uu macnaa si qaldan u qaato in airwaygiisa uu tago haddii uusan si fiican u shaqaynaynin muxuu ahaa qunfaciisa soo marka su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay qunfaca faa'iido miyuu leeyahay hadda aragtay dadka badankiisa malaayiin qof adduunka ku nool ayaa waxay ka cabanayaan qunfac oo daawo aan loo haynin oo wareeriyey oo u keenaya macnaa dhibaato tira badan haddii qofka maanta oo dhan uu qunfacayo psychologically qofka wuxuu dareemayaa haddii qofka uu qunfacayo in dadka ay dhibsadaan oo ay u maleeyaan macnaa qofkan inuu xanuunsan yahay oo dadka qaar ay macnaha ay fuquuq ku sameeyaan sidoo kale waxaa dhici karta qofka zaaid uu qunfacayo in xabadkiisa dhaawac uu gaaro iyo in kaadi ay ka fakato haddii qof weyn uu yahay soo marka waxyaalo dhibaato weyn qofka u keena waayo dhan walba macnaha physiology macnaha physical ahaan iyo psychologically macnaha labadaba dhibaato ayuu u keenaya soo marka su-aasha waxay tahay faa'iido ma leeyahay qunfaca faa'iidada qunfaca ku jirta maxay tahay soo sidii wax yar ka hor aan soo sharaxnay qunfaca waa wax aad iyo aad muhiim u ah sababtoo ah wuxuu ilaaliyaa in waxyaalo oo dibadda ka yimid ha ahaado raashiin ama ha ahaado waxyaalo oo sun kiimika ah sida oo dadka sigaarka cabo oo kale oo waa aragtay maanta oo dhan qunfaca qofka dii sigaar badan uu cabo oo sanooyin badan uu cabaye qunfaca waxaa ku dhacaya oo dadka oo sigaarka cabo saameeya taas waxay tahay in oo meesha aariyada ay maraysay oo hawadood ay maraysay macnaha larynxka iyo tracheaha in oo macnaha mucuska dhexdiisa ama darbi uu ku dhisan yahay in dhaawac uu gaaro oo sigaarku gaarsiiyo oo chemicalska oo qofka uu cabayo ay gaarsiiyaan taasoo keenaysa marka in inflammation maxaabuq inuu qaado oo keenaya qofka maanta oo dhan inuu qunfaco oon istaagaynin kaas marka waxaa loo yaqaana smokers cough ama qunfac oo dadka sigaarka caba soo marka sababta ay u qunfacayana waxay tahay waxyaalahaas chemicada ah oo meeshaas macnaha oo airwaygood ah meesha hawada ay maraysay oo taabanaya ama dhaawac gaarsiinaya ayaa wuxuu isku dayayaa inuu nadiifiyo oo banaanka u saaro markii qofka uu qunfaco marka wuxuu imaanayaa dhuuntiisa oo qofka markaas uu liqaayo oo aadaya muxuu ahaa calooshiisa soo marka wuxuu ilaalinayaa waxay afkaaga soo galay ha ahaado raashiin ama waxaadan ku talagalin oo afka kugu orday ama ha ahaado waxyaalo oo chemical ah ama ha ahaado waxyaalo dheecaan ah oo ku jira airwayga in uusan aadin sanbabka sababtoo ah sanbabka waxaa loogu talagalay inuu ahaado meel nadiif ah that's why dadka uu ku dhaco cudurka stroke haddii qofka stroke uu ku dhaco oo aysan shaqaynaynin muruqyadiisa oo qofka ku saacidaya in uu qunfaco waxay keenaysaa raashinka calooshood ka yimid qofka inuu macnaa sooma tago oo uu aado sanbabkood ama waxay cunayeen inay ku saxdaan oo sanbabkood ay aadaan sababta waxay tahay ayagoo aan ilaalin karin airwaygooda haddii airwayga uu fiican yahay macnaha larynxka ayaa ilaalinaya inuusan wax gelin laakiin dhibaato dhexaysa waxay tahay haddii qofka stroke oo kale uu ku dhaco ama cudur kale oo saameeya muruqyadaas oo dhuunta ku yaala in larynxkii uu xiran waayo macnaha meeshan oo codka uu kasoo baxayo oo loo yaqaano macnaha vocal cord ama glottis inuu xirmi waayo taas waxay keenaysaa marka defensive kuwaad marka waxaa waaye larynxka inuu xirmo defensive labaad waxaa waaye qofka inuu qunfaco macnaha haddii meeshii uu ku orda xataa qunfac ayuu qofka sameynaya oo banaanka usoo saaraya waxay ku orday oo sanbabka tegi lahaa soo marka haddii qunfacina qofka uusan shaqaynaynin marka wuxuu halis ugu jiraa inuu u dhinto waxyaalahaas oo banaanka ka yimid ama caloosha ka imaado ama afka ka imaado inuu u tegi karo sanbabkii oo qofka si degdeg ah u keenaysa in uu ku qaado respiratory distress macnaha dhaawac uu soo gaaro sanbabkiisa oo qofkii uu dhinto soo marka waxaa caawinaya marka unugii oo ku yaala airwayga oo banaanka u saaray macnaha waxaa loo yaqaana respiratory cilia ama pseudo stratified columnar epitheliated cilium
waxa waa unugyo oo ku yaala airwaygaaga oo banaanka u saaraya wixii wasakh ah ama wixii oo dhacaan ah oo soo gala. marka in oo faa'iido uu leeyahay qunfaca waxa kaliya oo lagu gartaa dadka markii ay awoodi waayaan inay qunfacaan, sababtoo ah qofka markuu qunfacayo waa qof uu shaqaynayo nervous systemkiis, macnaha meesha maskaxda oo laga controlo muruqyada oo caabinaya qofka inuu qunfaco inuu shaqaynayo ay ku sheegaysaa. waxay kaloo ku sheegaysaa qofkaas airwaygiis macnaha inuu patent yahay. qofka waxaa halista ugu weyn looga cabsadaa markii uusan qunfacaynin ama awood uusan u lahayn inuu qunfaco. cilmi yar ayaa jira oo ku dhasha awood aysan macnaa lahayn in oo ay qunfacaan. taas waxa waa ilmahaas dhaawac weyn inuu ka gaaray muxuu ahaa ama macnaa ay ku dhasheen cuduro oo awood aan u lahayn muruqyadood inay qunfacayaan, qofkii qunfac uu awoodo inuu qunfaco. so ilmahaas yararka oo kale haddaa aragtid waxay saaran yihiin sariir, ma hadli karaan, ma qunfici karaan, taasoo keenaysa marka airwaygood inuu halis weyn ugu jiro in wixii afkood gala in oo u tago samabkood. marka ilmahaas oo kale caloosha ayaa laga bujiyaa oo tubo waxaa la geliyaa oo loo yaqaano peg, macnaha tubo yar oo raashinka laga siiyo iyo biyaha laga siiyo si ilmihii oo aysan u dhimanin in oo macnaha samabka u tago. so marka waxa markii macnaha uu kaa lumo ayaa dareemaysaa faa'iidada uu leeyahay. macnaha qofka dadka badankood waxay ka cabanayaan qunfac, laakiin qofka aan qunfaci karin ayaa dareemaya ama lagu arkaya markii macnaha awooddaas uu lumiyo dhibaatada ka imaan karta. dhibaatada marka oo qunfac keenaysa waxay tahay inkastoo faa'iidadan badan uu leeyahay oo uu ilaalinayo sanbabkaaga in waxyaalo aan loogu talagelin inuu tago, in mararka qaar uu qaldamo, macnaha nidaamkaas inuu qaldamo, taasoo keenaysa qunfacii wixii loogu baahnaa oo ahaa inuu ilaaliyo airwayga inuu ka badbadinayo, macnaha inuu noqonayo oversensitive. waxaa kasoo qaadi kartaa guryaha qaar ee dadka waxay ku dhajistaan alarm waxaa waaye marka macnaha gambaleel oo yeeraya haddii qof meesha uu soo maro. marka alarmkaas haddii oo oversensitive uu noqdo, oversensitive oo laga wado macnaha in oo dareenkiisa uu zaaid u bato, waxaa laga yaabaa haddii oo macnaha cayaan yar meesha uu soo maro oo soo biibo maanta dhan alarmka inuu yeero. taas waxay noqonaysaa marka in dhibaato ay tahay oo waxyaala maalaa yacni u yeeraya. sababta alarmka meesha loogu xiray waxay tahay haddii qof oo meesha dhibaato ka sameyn rabo oo tuug oo kale hadduu soo galo in alarmka u yeero oo qof bini aadam ah meesha uu soo maro. laakiin haddii cayaan walba meesha soo maro uu yeerayo dhibaato ay keenaysaa. si lamid ah qunfaca haddii sidii loogu talagalay oo ahaa inuu diyaafaco muxuu ahaa aaridii macnaa meesha ay maraysay oo waxyaala aan loogu talagelin sababkii inuu tago, haddii oversensitive uu noqdo in uusan ilaalinayn airwaygii keliya si macnaha oo xad dhaaf ah macnaha u samaysmayo qunfacii oo wax faa'iido oo qofku oo ugu imaanaysa uusan jirin. taas waa marka dhibaatada oo qunfaca uu leeyahay. markii faa'iidadii oo ahayd inuu ilaaliyo sanbabkii uu ka badbato oo waxyaalo oo dhibaato aan u keenaynin sanbabkii uu macnaha sensitive ku noqonayo. for example dadka qaar ayaa waxaa ku dhaca cudurkan loo yaqaano postnasal drip, kaas oo ah in oo dheecaan oo kasoo baxa sanka gadaashiisa uu gaaro muxuu ahaa meesha codka macnaa larynxka areadaas, kaasoo keenta qofka qunfaca oo aan istaagaynin. sidoo kale dadka qaar waxaa loo shaqo oo qaba macnaha waxaana loo yaqaano macnaha reflux oo aashtada oo qofka calooshiisa oo gadaal usoo laabata oo kasoo laabata meesha oo cunaha uu maro oo loo yaqaano esophaguska. taasna waxay keenaysaa in acidkii uu imaado dhuuntaada meeshaan loo yaqaano larynxka, kaasoo keenaya asana qunfac tira badan. marka waxaasoo marka waxay keenayaan in qunfacii xadkabax uu noqdo oo wax faa'iido uu leeyahay markaas uusan jirin. so marka qaabka qunfaca u dhaco siday tahay, qunfaca waxaa waaye waxaa isbahaysta xabadkaaga iyo calooshaada muruqa ku yaala. qaabka ay ku imaanaysana waxay tahay in ay jiraan receptor waxaa waaye radar oo kale, macnaha radarka oo diyaaradaha oo hawada oo macnaha dareema in lasoo galay ayaa waxaa ku yaala receptoro badan. receptoradaas marka waxay ku yaalaan kuwa qaar meeshaan oo dhuuntaada ah macnaha pharynxka ay ku yaalaan, qaar waxay ku yaalaan meeshaan loo yaqaan larynxka oo ah meesha kale ilaalisa meesha raashinka uu maro iyo meesha hawada ay marto. sidoo kale waxaa receptoro qaar ay ku yaalaan trakiyaha, receptorada qaar waxay ku yaalaan muxuu ahaa wadnaha agtiisa, receptorada qaar waxay ku yaalaan muxuu ahaa calooshaada. so marka receptoro tira badan ayaa jira oo keeni kara qunfac inuu keeno. marka that's why marka oo sometimes ay adkaato in oo diagnosis oo sax ah lagu sameeyo qunfaca aan istaagaynin oo qofku waxaa laga yaabaa baaritaan badan qofka in lagu sameeyo aan se la ogaan karin meeshuu ka imaanaya qunfaca. sababtana waxay tahay marka receptoradan ama radaryaalkan tirada badan oo meelo badan ku yaala
oo midka oo muxuu ahaa fariintaas marka gudbinaya oo sensitivitygiisa ay zaa'iday aan la fahmi karin. qaabka marka waxaa waaye oo normal physiology ah, hadda kama hadlayno haddii jir ay jirto, waxaan ka hadlaynaa normal physiology. Normal physiology marka waxaa waaye in oo receptoradaas ay dareemaan in waxyaalo wasakh ah airwayga uu soo geli rabo, kadibna ay fariin u diraan maskaxdaada meesha loo yaqaano cough center ama meesha laga maamulo qunfaca oo loo badiyo inay tahay macnaha brainstemka. ilaa hadda si fiican looma oga meesha kontaroosha ee qunfaca, laakiin waxaa loo maleynayaa in brainstemka laga kontaroolo. So markii fariinta ay gaarto maskaxda ayaa marka fariin soo diraysa oo u sheegaysa in oo qofkii uu qunfaco. qaab marka u dhaxaysa waxay tahay in oo receptoradii macnaha oo ku yaala macnaha dhuuntaada pharynxka, larynxka meeshaan oo macnaha oo hadda aan soo sheegnay oo airwayga macnaha iyo raashinka iyo biyaha kala ilaalisa, trachea oo ah meesha airwayga oo uu soo maro, tubadan dheer oo aariyada soo qaatay ayaa loo yaqaana trachea. dhegtaada xataa waxaa ku yaala receptoro oo qaadaya macnaha dareenka oo macnaha in ay awoodaan in ay fariin diraan in qunfac ay samayso maskaxda, macnaha fariin ay soo dirto oo qofku ku qunfici karo. marka fariimahaas oo dhan marka waxaa waaye afferent ama sensory, macnaha dareemayaasha neerfayaasha oo dareemayaasha ayaa qaada ayagoo sii raacay marka vagus nerve-ka, kadibna waxay tagaan meesha maskaxda ee laga kontaroolo qunfaca ama loo yaqaano cough center oo ku taala meeshaan oo ah brainstem, macnaha meeshaan hoose ee maskaxda. kadib maskaxdii marka fariimo ayay soo dirtaa. fariimaha la soo diraya marka hal nerve kaliya ma soo raaco, nerveyaal kala duwan ayaa loo soo diraya, sababtoo ah muruqyaasha kontaroola qofka inuu qunfaco ayaa tiro badan. waxay iskugu jiraan marka vagus nerve-ka, phrenic nerve iyo spinal cord-ka nerveyaal ka soo baxa. phrenic nerve waa nervaha kontaroola ee diaphragm-kaaga, macnaha markii xabadkaaga meeshaan uu yahay kor qaybta calooshaada muruqa u dhaxeeya macnaha xabadkaaga iyo calooshaada ayaa waxaa loo yaqaana diaphragm-ka. marka kaas waxaa control marka phrenic nerve. vagus nerve-kan wuxuu controlaa waxyaalo badan oo dhuuntaada ah, nerveyaasha badan oo aan dhahnay muruqyaasha badan oo ku yaala ayuu controlaa. spinal nerves-kan waxay controlaan muruqyaalkan badanaa oo xabadkaaga iyo calooshaada ku yaala. fariinta marka waxay imaataa muruqyadaas sida diaphragm-ka iyo muruqyada ku yaala xabadkaaga iyo calooshaada, kuwaasoo marka keenaya in qofkii uu qunfaco. soo marka fariinta ayaa kow la qaadaya, waxaa qaadaya vagus nerve-ka, wuxuu tagayaa maskaxda fariimo kala duwan ayaa waxay soo raacisaa nerveyaal kala duwan. sababtan waxay tahay muruqyaal badan ayaa hal mar isla macnaha wada controlaya. fariimaha lasoo wada diray waxay imaadaan muruqyada oo xabadkaaga ku yaala iyo diaphragm-ka iyo kuwa calooshaada ku yaala, taasoo keenta marka qofka inuu qunfaco. soo marka qunfaca saddex qayb ayaa loo kala qaybin karaa markii qunfac u dhacayo. saddexda qaybna waxay tahay marka qofka uu qunfacayo marka hore waa inuu aari qaataa. fiiri markii qofka uu qunfacayo marka hore xabadkiisa ayaa zaa'idaya, macnaa neef ayuu qaadanayaa. neeftaas marka waxaa loogu talagalay in oo ay ka buuxsanto xabadkaaga, diaphragm-ka ayaa hoos aadaya. markii ay buuxsanto waxaa hal mar macnaha contraction sameynaya ama action sameynaya muruqyada ku yaala calooshaada iyo muruqyada loo yaqaano intercostal muscles oo ku yaala xabadkaaga, feeraha dhexdooda ayuu ku yaalaa. waxay sameynayaan pressure badan ee hal mar waxay ku riixayaan muxuu ahaa calooshaada iyo xabadkaaga. sababta loogu riixayana waxay tahay in oo meesha dhuunta oo hawada ay soo marto oo loo yaqaano voice box-ka hal mar aariya oo aad iyo aad macnaa u socota, speed oo zaad ku socota, waxaa kasoo qaada macnaa dabeel oo xad dhaaf ku socota in oo hal mar ay baxdo oo banaanka marka u baxaysa oo waxaan loo yaqaano qunfaca. marka qunfacaas oo aad maqlaysid oo qofka qaylinaya meeshuu ka imaanaya waxay tahay aari xad dhaaf ah oo qofka markii hore macnaa sakanyaal ka hor u neefsaday ayaa si daran banaanka loogu soo saaraya. macnaa biyo oo waxaa kasoo qaadi kartaa meel laga buuxiyey kadibna hal tubo yar loo baneeyey oo kale oo si violent ah si daran banaanka u aadaya, macnaa tubo oo qarxday oo kale ayaa kasoo qaadi kartaa. soo marka waxaa lagu qiyaasaa marka speed ay ku socoto aariyada markii oo uu kasoo dhex baxayo meesha oo voice box-ka, macnaa meesha dhuuntaada ku taala ee voice box-ka waxay ku socotaa ku dhawaad intaasoo 1,000 kilometer macnaa per second oo kale ayay ku socotaa. macnaha taas waxay ku sheegaysaa marka sababta xooggaas tira badan oo physiology jirka uu isticmaalayo waxay tahay in oo laga takhaluso waxyaalihii jirka soo galay. xasuusnow qunfaca waxaa loogu talagalay in waxyaalo aan loogu talagelin jirka inuu soo galo oo gudaha u soo galay oo la rabo in laga takhaluso. that's why marka oo marka hore aari yar qofku uu qaadanayo oo xabadkiisa lagu zaa'idinayo macnaa pressure-ka, kadibna
oo muruqihii caloosha iyo xabadka isku imaanayaan oo si daran loo riixayo macnaa aaryadii buufin oo si xun oo la isku keenayo oo kale macnaa si zaa'id ah oo compression loogu samaynayo kadibna hal mar si oo xad dhaaf ah banaanka macnaa loogu saarayo oo wixii gudaha soo galay oo banaanka u saarayaan soo markuu arkaysaa qofka markii oo uu saxdo oo kale oo si daran u qunfacayo qunfacaas marka waxay tahay in laga ilaaliyo waxyaalihii raashinka ah oo qofka oo uu qunfacay oo kale si daran banaanka usoo saaro examplekan wuxuu aad ugu fiican yahay ciyaalka yararka ah gaar ahaan ciyaalka oo hal sano ka yar oo kale oo raashin markii la siinayo oo aad ku arki kartid maanta o dhan ayagoo qunfacayo markii raashin aa siisid gaar ahaan haddii oo waxaan u hargabka oo kale ama macnaha the common cold macnaha haddii uu haayo oo waxay jiran yihiin oo afkood marka aaryadii iyo raashinkii sometimes oo iskhilaafo taasoo keenaysa marka ciyaalkii waxaan oo raashin ah inuu u galo muxuu ahaa meesha oo aaryada ay marayso oo voice boxka agtiisa taasoo keenaysa inay si daran usoo qunfacaan si waxyaalahaas wasaqda ah uusan u tegin sanbabkood soo marka muruqyada u saacidinaya in qofka marka hore aaryada uu qaato maadaama aan soo sheegnay inay tahay 3 qayb oo qofka kow aarya uu qaato kadibna uu sameeyo compression kadibna banaanka loo saaro aaryadii qaybta ugu horeysa macnaha waxa waaye muruqyada macnaha muruqan loo yaqaan diaphragmka inta ayuu ku yaalaa oo wuxuu u dhaxeeyaa caloosha iyo sanbabkii sawirkan kuma arkin laakiin gudahaas ayuu ku yaalaa iyo muruqyadan oo u dhaxeeya feeraha kuwa qaar loo yaqaan external kuwa feeraha u dhaxeeya kuwa waxaa loo yaqaan external oo dhankaas kore macnaha pressure waxay sameynayaan in xabadka kor u qaadaan kuwaas marka waxay zaa'idinayaan in uu bato muxuu ahaa mugga oo macnaha xabadkaaga taas waxay keenaysaa marka in sanbabkaaga uu balaaran karo oo aarya tira badan uu soo qaadi karo soo marka oo qofka uu rabo in kow aarya uu qaato diaphragmkan wuxuu aadayaa hoos muruqyadaas oo u dhaxeeya feeraha oo loo yaqaano external intercostal muscle banaanka ay aadayaan sidoo kale haddii qofka u baahda macnaha in oo si zaa'id ah oo u qunfaco muruqyadan kale oo waxaa jira caawinaya kan oo kore oo loo yaqaan sternocleidomastoid waa muruqa kasoo baxaya kor madaxaaga kor oo imaanaya sternumkaaga iyo muruqan kale oo loo yaqaano scalene muscle kan sternocleidomastoid waaye kan waxaa waa scalene muscle ayaa loo yaqaanaa muruqaas marka labadaas muruq iyo labadan aan soo sheegnay diaphragmka iyo external intercostal iyo muruqan weyn oo ku yaala xabadkaaga oo loo yaqaano pectoralis major waxay caawiyaan in marka hore macnaa ay weyneeyaan inta mug ama aarya uu qaadi karo xabadkaaga marka meeshan aan ku tilmaamaynaa diaphragmka external intercostal diaphragmka oo meeshan ku yaala external intercostal oo meeshan ku yaala iyo sternocleidomastoid oo meeshan ku yaala scalene oo meeshan ku yaala pectoralis major oo meeshan ku yaala iyo sidoo kale serratus anterior oo macnaha ka hooseeya diaphragmka intaasoo dhan marka waxay zaa'idinayaan volumekasaan soo sheegnay markii intaas ay dhacdo waxaa dhacaya in compression uu dhaco compressionkan waxaa sameynaya muruqyadan oo ku yaala calooshaada gaar ahaan macnaa rectus muscles kuwan waaye oo macnaa six pack dadka ay ku samaystaan markii oo dadka jimacsi badan ay sameeyaan rectus abdominis oo asana meeshan ku rectus abdominis kan waaye macnaa six packa sidoo kale calooshaada waxaa ku yaala muruqyaal kale oo loo yaqaano transversus abdominis external oblique iyo internal oblique oo ah muruqyo oo meeshan ayagan isku imaanaya macnaa ku wareegsan calooshaada iyo muruqyaal kale oo ayagana u dhaxeeya feerahaaga oo loo yaqaano internal intercostals kuwa sameynaya macnaa inay mugga weynayaan waxaa loo yaqaanaa external intercostal kuwan oo sameynaya inay soo yareeyaan mugga oo muxuu ahaa xabadkaaga waxaa loo yaqaanaa internal intercostal kuwana marka fibreskan kuwaas marka hoos ay usoo bixinayaan sababta usoo bixinayaan waxay tahay in isku cadaadiyaan oo pressurkii dhankan ay kasoo yareeyaan kuwan oo calooshaada ku yaalan ay pressurkii kor u badiyaan si oo xabadkaaga pressure zaa'id ah loo saaro sida buufin oo la isku riixayo oo kale oo keenaysa marka aarya tira badan oo ku socota muxuu ahaa speed aad iyo aad u badan hal mar inay aado oo banaanka ay aado daasoo marka waxaan qunfaca samaysmaayo soo marka waxaa waaye in marka hore aarya lasoo geliyo gudaha oo qofku waxyar u neebsado kadibna oo pressure ay sameeyaan muruqyadii oo xabadkaaga pressure la sameeyo kadibna uu furmo oo banaanka uu aado soo marka waxaa waaye saan soo sharaxnay inspiratory aarya inaad qaadatid in pressure badan xabadkaaga calooshaada la saaro kadibna aaryadii si daran ayadoo speed badan ku socota banaanka in loo saaro soo marka waxyaalaha qunfaca keeni kara aad iyo aad ay u tiro badan yihiin waxyaalaha qaar waa waxyaala halis ah
waxyaala qaarna waxa waaye waxyaalo oo inkastoo macnaha qunfacaas uu qofka oo dhibaato u keenayo oo psychologically qofka u murjinayo laakiin aan ahayn macnaha cudurro halis ah. cudurrada halista ah marka oo qunfac keeni kara haddii qofka oo sigaar cabo oo kale waxa ugu weyn looga cabsado waxay tahay lung cancer macnaha in qofka oo kansarka oo uu ku dhacayo oo sanbabada ama laryngeal cancer ama kansarka macnaha oo dhuunta ku dhaca sidoo kale tuberculosis qofka inuu TB uu qabo oo kale haddii uu yahay qunfac cusub oo qofka markaas kusoo zaa'iday sidoo kale asthma haddii qofka asthma uu qabo oo kale marka way tira badan yihiin macnaha waxyaalaha qunfac keeni kara pneumonia ayaa kamid ah waxaa keeni kara waxaa loo yaqaano upper airway cough syndrome ama postnasal drip COPD oo ah cudurkan oo dadka sigaarka cabo aad iyo aad ugu badan haddii qofka oo daawo uu qaato oo loo isticmaalo hypertensionka oo loo yaqaano macnaha angiotensin converting enzyme inhibitor sida oo ramipril oo kale ramipril captopril daawooyinkaas oo dhan oo ACE inhibitorska loo yaqaano ayagana waxay keenaan in oo qofka qunfaca zaaid uu qaado haddii qofka oo allergic reaction uu qabo oo eosinophilia oo xabadkiisa ah soo marka aad iyo aad u tira badan yihiin waxyaalahaas oo keeni kara muxuu ahaa qunfac waxay ku xiran tahay marka qofka haddii qunfac uu qabo calaamadaha kale macnaha oo la socda haddii qandho ay qabatay haddii qofka wax markaas soo zaa'id uu yahay oo qandho la socto waxaa loo maleynayaa infection inuu yahay laakiin haddii waxa oo uu ka bato 4 isbuuc ama 6 isbuuc ama 8 isbuuc waxay noqon kartaa marka waxyaalo kale oo u baahan investigation kale in lagu sameeyo si loo ogaado inuusan ahayn waxyaalo halis ah oo qofka dhibaato u keeni kara soo marka aad iyo aad ayay u adag tahay soo sheegnay in waxyaalaha qunfaca keeni kara aad iyo aad ay u tira badan tahay sidee marka oo diagnosis loogu samayn karaa diagnosiskan aad iyo aad ayuu u adag yahay taas waa cashirka aan ku bilownay in si loo daaweeyo qunfac ay aad iyo aad u adag tahay sababtoo ah in la ogaado marka hore waxa keenaya qunfacaas ay macnaha waqti qaadanayso u baahan in waxyaalaha halista marka hore qofka laga baaro haddii qofka aa baartay oo tuberculosis uusan qabin pneumonia uusan qabin oo uusan qabin lung cancer kadib ayaa waxaa noqon kartaa marka aashito oo caloosha qofkiisa kasoo baxaysa oo refluxka ma keenaysa macnaha dheecaan oo qofka sankiisa gadaal kasoo baxaya oo macnaha dhibaya irritation ku sameynaya dhuuntiisa ma keenaya markaas ayaa u laabanaysaa waxaas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka diagnosis of exclusion diagnosis of exclusion waxa waaye waxyaalaha halista ah oo qunfaca keeni kara marka hore qofka ka baar haddii aad ka weysid kadib ayaa waxay noqon kartaa marka waxyaalaha kale oo dhibaato badan oo qofka u keenaynin soo marka waxyaalo badan ay noqon karaa marka qunfac qofka mar kusoo booday oo isbuuc ah ama maalmo ah ama inuu yahay mid oo dhowr isbuuc qaatay ama inuu yahay mid oo ka badan laba bil ama 3 bil kaasoo noqon kara marka chronic cough oo marka waqtiga oo uu qaadanayo qunfacaas marka ay asana wuxuu ku keenayaa marka in uu ku saacido diagnosiskiisa waxaan inuu yahay macnaha waxyaalo infection oo la daaweyn karo oo si fudud loo daaweyn karo inuu yahay waxyaalaha halis ah oo aan la daaweyn karin sida COPD oo kale asthma oo kale ama haddii uu yahay xataa cancer dhibaatada ugu weyn waxay tahay inuusan jirin hal investigation oo kuu sheegaya oo diagnosis aad ku samayn kartid muxuu ahaa macnaha qunfacaas waxa keenaya marka waxay noqonaysaa in sababkii aad baartid muxuu ahaa dhuuntii qofka inaad ka baartid in qofkii laga baaro maxana meelo badan ay noqonaysaa in infection qofkii laga baaro si oo diagnosis loogu sameeyo waxaas oo keenaya saan soo sharaxnayna waxyaalo badan ayaa keena qunfac that's why marka dhibaata u tahay in la daaweeyo sababta u adagtahay in la daaweeyana waxay tahay haddii aadan ogeyn waxa qunfaca keenaya macnaha qof indhaha ka xiran oo kale ayaa tahay oo wax iska baroobeynaya marka haddii qofka ogtahay meesha laga hayo daawada oo ku habboon ayaa siinaysa laakiin haddaadan ogeynba waxa haya qofkaas oo qunfaca u keenaya see ku daaweynaysaa aad iyo aad ayay u adag tahay saan soo sharaxnay marka waa diagnosis of exclusion marka hore in aad fiirisid waxyaalaha halista ah oo aad baartid haddii waxaas uusan ahaynne in oo hal macnaha oo macnaha ugu saartid in uu keeni karo muxuu ahaa qunfaca iyo in kale history examination investigation ay ku caawinaya macnaha history haddii qofka aad ka qaadid waqtigaas oo lagu soo booday qunfaca noociisa inuu yahay qofka haddii xab usoo matagaayo haddii qofka qandha ay hayso haddii qofka oo uu luus gareeyay macnaa uu caatoobay waxyaalahaasna waxay kugu saacidayaan waxa ugu badan ee qofkaas hayn kara nooca uu yahay iyo in kale macnaa haddii qofka raaji aa saartay oo historygiis aad dhegaystay examination aa ku samaysay waxa ayaa macnaha u malaysaa ilaa 4-3 oo differential diagnosis ama waxyaalaha u malaysay inuu hayo waxaas ayaa kugu saacidaya marka in aad heshid diagnosiska oo waxa keenaya qunfaca haddii aad weysid waxa keenaya haddii raaji qofka aad ka qaaday haddii qofka infection aad ka baartay wax walba oo negative uu yahay
waxay noqonaysaa in qofka daawo aa ku baroweysid haddii aa u malaysid waxaas keenaya inay tahay aashito qofka in la siiyo daawooyinkan sida oo proton pump inhibitors oo kale sida omeprazole oo kale ama ranitidine oo kale macnaa daawadan loo yaqaano Zantac inkastoo hadda oo problem weyn uu ka taagan yahay oo macnaa FDA-da hay-adan u qaabilsan Mareykanka ee muxuu ahaa daawooyinka oo ay sheegtay cancer loogu shakisan yahay daawadan Zantac laakiin still daawooyinka oo class kale oo waxaa jira oo ranitidine oo isku mid yihiin sida cimetidine oo kale oo loo isticmaali karo haddii aashita qofka ay ku badan tahay haddii qofka loogu sameynayo oo loogu shakisan yahay macnaha postnasal drip in oo sankiisa qofka oo daawo steroid oo kale la siiyo si loogu yareeyo caabuqa ama inflammationka oo sankiisa so marka waxay ku xiran tahay in daawada lagu baroobayo qofkan oo la fiiriyo haddii waxay u taraysa in kale macnaha haddii aa fiirisay wax kasta oo baaritaan walba aa ku samaysay oo diagnosiskii la waayey waxay noqonaysaa marka daawooyin in la siiyo oo la fiiriyo haddii qofkaas oo waxay u tarayso iyo in kale oo ayada xataa macnaha noqonaysaa sida diagnosis oo kale in loo isticmaalayo daawooyin waxaa jiro oo opioid ah sida oo macnaha codeine oo kale ama volcodine oo kale daawooyinka loo yaqaano oo loo isticmaalo qunfaca in lagu joojiyo iyo daawooyin badan oo dadka loo xayeysiiyo inay qunfac dadka ka joojiyaan oo waxba aan tarin waxaa laga yaabaa placebo effect placebo waxaa waaye waxyaala qofka naftiisa oo maskaxdiisa uu macnaha iska dhaadhicinayo inuu wax u tarayso oo kale laakiin in reality wax markhaati ama evidence aan loo haynin inuu shaqaynayo in kale so marka daawooyin waxaa jiro oo dadka suuqa yaala oo loo xayeysiiyo qunfacay kaa joojinaysaa qaado badanaan waxay u badan tahay waxyaala dadka lacagta loogu dhameeyo waxba aan tarin sababtoo ah ilaa laga ogaado qunfaca waxa keenaya way adag tahay qunfaca in la daaweeyo saan hor u soo sharaxnay waqti ay qaadanaysa ay dadaal tira badan iyo investigationyaal oo qaadanaya bilooyin ama sanooyin oo qofkii u baahanaya waxyaalo badan in laga baaro si loo ogaado waxa keenaya qunfacaas wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu